بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalyaal waa barnaamijkii aan kaga hadlaynay duruusta ramadaanka, waa darsigii labaad. insha allah maanta waxaan rabaa in muxuu ahaa idinla wadaago, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysneed ee ramadaan, isla markaana ay tahay bishii qur-aanka kariimka uu soo degay. waxaan rabaa soo degista qur-aanka kariimka ay qaabkii uu soo degay aan rabaa in aan kelmadeyda idinla wadaago hadduu ilaah yiraahdo. walaalayaal, bishan waa bishii qur-aanka ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka soo dejiyey lawxul maxfuudka ayaa laga soo dejiyey, waxaana loo soo dhaadhiciyey ilaa beyt alciza fi samaa'i dunya. beyt alciza oo samaa dunya ku yaala ayaa qur-aankoo idil gebi ahaantiis lagu soo dejiyey. soo degisaa la soo dejiyeyna waxay ahayd habeenka qaaliga ee bisha ramadaanka ku jiro ee leylatul qadriga ayuu ilaahay lawxul maxfuudka gebi ahaan intuu ka soo dejiyey ayuu wuxuu kusoo dejiyey beytulciza oo samaa dunya ayuu ilaahay kusoo dejiyey isagoo ah jumlatan waaxida fi shahr ramadaan almubaarak fi leylatil qadr. markaa kadib ayuu qur-aanka waxa uu usoo deganayay si isagoo mutafariq ah, isagoo kala tagsan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo deganayay. marka ilaahay wuxuu soo dejiyey bishaa barakeysan ee ramadaan, lawxul maxfuudku ka soo dejiyey beytulciza oo samaa dunya ayaa lagu soo dejiyey. sidoo kale ilaahay waxa uu u dooray inuu kusoo dejiyo ashrafu rusul oo ah sayidina muxamed sala allahu calayhi wasalam. rususha ilaahay kii ugu sharafta badnaa ee ugu qiimaha badnaa ayuu ilaahay subxaanahu watacaala yuu u dooray qur-aanka kariimka inuu kusoo dejiyo. marka qur-aanka wuxuu soo deganayay 23 sano ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka kusoo deganayay, waana 23 sano uu nabiga u ahaa. maxaa yeelay isagoo da-diis 40 jir ah ayaa risaalada loo dhiibo nabiga laga dhigay. 13 sano magaalada makuu joogay, halkaasuu dacwadii diinta ka waday. 10 sano madiinuu joogay. marka 23 sano unbuuba nabi ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam. 63 jir markuu ahaana waa uu geeriyooday. sidoo kale waxaa loogu soo dhiibay malaa'igta ilaahay midka ugu sharafta badan ee jibriil calayhi salaam ayaa loo soo marinaya nabiga qur-aanka kariimka ah. malakul jibriil ayaa oo ah malagii waxyiga ayaa u keenayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. weliba kutubta samaawiga ilaahay uu soo dejiyey gebi ahaan bisha ramadaanka la soo dejiyey. sidoo kale ilaahay waxa uu u dooray qur-aanka kariimka ah luqadaha midda ugu sharafta badan oo ashrafu luqaat ah, wahiya luqa alcarabiya. luqada carabiga oo ah luqatu ahluljanna ah ayuu ilaahay u dooray subxaanahu watacaala in qur-aanka kariimka ah inuu ilaahay uu kusoo dejiyo. oo luqada uu kusoo degay qur-aankana waa luqada carabiga, waa luqada ugu qiimaha badan luqadaha. sidoo kale ilaahay waxa uu u dooray subxaanahu watacaala dhulka ilaahay meesha ugu sharafta badan leh ayuu qur-aankiisa inuu kusoo degayo u dooro oo ah ashraf biqaa'i al-ard fi lxarameyn ashariifeyn, magaalada maka iyo magaalada madiina. xarameynkaa sharafta leh qiimaha leh ayuu ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka kariimka u dooray inuu kusoo dego. suuraddii ugu horreysay ee nabiga kusoo degta calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd suuraddii la yihahdo suuratul iqra ayaa kusoo degatay isagoo weliba jooga meesha la yihahdo qaar xiraa. halka isagoo ilaahay isku caabuda ayaa ilaahay subxaanahu watacaala malakul jibriil u yimidoo suuraddii ugu horreysay qur-aan ay kusoo degtan waxay ahayd suuratul iqra. marka walaalayaal, qur-aanka ilaahay wuxuu ku tilmaamay tilmaamo fara badan ayuu ilaahay qur-aanka ku tilmaamay. ilaahay qur-aanka kariimka mar wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nuur, inuu yahay oo ilaahay ku tilmaamay si ilaahay hadalkiisa uu leeyahay yaa ayuha nnaasu qad jaa'akum burhaanun min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. ilaahay wuxuu leeyahay waxaan soo dejinay qur-aankaasoo ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay iftiin, ima ilaahay dadka ay iftiinsadaan oo xaqa iyo baadilka kala saaraya, wadada hagaagsan iyo wadada toosanna dadka ku hanuuninaya, ee iftiin ahoo dadka sida tooshka oo kale ama ilayska ama nalka dadka u ifiyo oo kale
ayuu qur-aanka kariimka dadkana meelaha toosan iyo wadada toosan u ifinaya. Qur-aanka iftiinka ah oo nuurka ah ayuu ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey. marka ilaahay nuur ayuu ku tilmaamay. mar ilaahay wuxuu ku tilmaamay qur-aanka inuu yahay raxmad iyo naxariis inuu yahay. ilaahay ku tilmaamay, ilaahay wuxuu leeyahay wa innahu lahudan wa raxmatun lilmu'miniin. qur-aanka inuu hanuun inoo yahay isla markaan inuu yahay raxmad iyo naxariis inoo yahay ilaahay uu tilmaamay. marka ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dawo, wax la isku daweeyo. muxuu qofka hadduu xanuunsado wax qur-aanka in lagu daweyn karana halkaasaa laga qaadanayo. ilaahay uu leeyahay qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. hanuunna wuu inoo yahay, dawona waa uu inoo yahay. sida awgeed waxaa la rabaa dadka bukaanka ah in qur-aanka kariimka lagu dul aqriyo oo qur-aanka la saaro. waa wax fiican oo aad iyo aad u wanaagsan. dadka qaar waxaa laga yaabaa marka ay quustaan sida isbitaalada loola wareegayo oo meelba loo geynayo, yaa laga yaaba marka dambe in la yiraahdo dhakhtarka laftiis markii uu quusto wuxuu leeyahay war ordoo gurigiin iska geysto qur-aan iska saarta. marka qur-aanka meesha ugu dambeeya iyo xalka u dambeeya inaan laga dhiginin xalka koowaad qof markuu xanuun uu dareemaba in qur-aanka lagu aqriyo. taas ayaa aad iyo aad u wanaagsan. qur-aanka inuu ku caafimaado ama qur-aanka inuu wadooyinka idin tusiyo, labada un bay mid tahay. sidoo kale ilaahay mar qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay waano, inuu yahay ilaahay ku tilmaamay qur-aanka kariimka inuu waano uu yahay. ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha nnaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum. dad yahow waxaa idin yimid waano. waa qur-aanku waa waano ilaahay xaggiisa ka yimid. waa wax waano oo qur-aanka kariimka waano ilaahay inoo soo dejiyey. waa marka in dadku wax la isku waaniyo ama la isku wacdiyana wax ugu qiimaha badan waa qur-aanka kariimka walaalayaal. sidaa awgeed qur-aankeenna waxaa la rabaa markii aan isku waaninaynin wax lagu waana qaato oo ugu weyn qofka qulubtiisa bedeli kara qur-aan ka weyn ma jirto. ilaahay subxaanahu watacaala mar wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qur-aanka baraka inuu yahay. ilaahay wuxuu leeyahay wahada dikrun mubaarakun anzalnaahu afa antum lahu munkiruun. ilaahay mar kale qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay mid barakaysan. marka qur-aankaas sidaa u qiimaha badan ee sifooyinka iyo tilmaamaha ilaahay uu ku tilmaamay waxaa la soo dejiyey bisha barakaysan ee Ramadaan isagoo wada dhammaystirana. waxaa lagu soo dejiyey baytul ciza oo samaa dunya. markaa kadib 23 sano ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam si kala tagsan uu usoo deganayay. insha allahu tacaala darsigeena dambe ayaan fadaaishiisii akhrintiisiina ku faahfaahin doonaa. wajazaakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.